saaxiibtay ee soo kalsoon oo maanta walaal wax ma dhaamin naftan u dhixin sidaan dadka halkan degan waxay daris la noqdeen murugo iyo tiiraanyo kadib markii ay ka geeriyootay Khadiijo Sheikh Siidi oo ahayd hooyo xaamila oo ka tagtay shan caruura xaafaddu waa Kaawagoday oo ka tirsan degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir waxa ay ahayd xilli ay dukatay salaada maqrib ayna qorsheynaysay in cunug ay dhashay oo ka xanuunsanaa ay u qaado isbitaalka laakiin ma aysan dhicin oo waxaa kasoo hormartay geerideeda xabad la sheegay in ay ka soo baxday qoray uu watay nin hubaysan ayaa kaga dhacday madaxa xilli ay ku sugneed albaabka gurigii ay deganayd isla xilligaasi waxaa xaafadda ka taagnayd xaalad kacsanaana kadib markii ay isqoomeen dhalinyaro ka wada yimid goob lagu ciyaaro kubadda cagta cabdullaahi macalin cusmaan oo daris la ahaa marxuumadda ayaa shabeelle uga sheekeeyey sida ay wax u dhaceen walaal meeshaan dhacday aad iyo aad u xanuun badan baa ka dhacday gabar la yiraahdo Khadiijo Sheikh Siidi meeshaan ku geeriyootay geeridaas waxayna ka bilaabatay gabadha gurigaana ku jirtay oo hadda aan u jeedno marka xaggay soo maraysay gabadha markii xabad ugu horeyso ay dhacday gabadha xabad ugu horeyso markay dhacday ayadoo salaada maqrib soo dukutay xabad ugu horeyso markay dhacday soo dhaqaaqday iridkan hadda aan u jeedaan markay gabadha u soo dhabaatay ayadoo madax bixinayso madaxeeda saas u fiirinayso xabadan dhacday maxaa waa ayadoo u soo carreyso oo madax bixisay xabadii waxay ka qabatay dhinaca midigtay ka qabatay bartaasay ka baxday marka kal wareeganaysay bartan ku dhacday gabadha marka walaal gacan kaa daran baa dishay gabadhaas cadaaladda waxaan ka codsanaynaa dowladda waxaan ka codsanaynaa in wax laga qabto ninkaas raadkiisa waa lagu taagan yahay way og yihiin taliyaha wuu yaqaanaa xog baan ka helna buu yiray marka waxaan ka rabnaa haddii cadaalad ay jirto meeshan in waxna laga qabto gabadhan dilkeeda waa gabar waxay ahayd maxaan ku yiraahdaa firfircoon oo maskiin ah oo macnaha ilmaheeda macnaha maxaan ku yiraahdaa oo fiirsanayso saaxiibul ciyaal ee shan cunug bay ka tagtay haddana xaamila ee sagaal bilood ay ahayd meeshaan marka waxaa rabnaa annaga dhiiggeyna wuu kulol yahay dad walaal baan nahay diris baan nahay gabadha aad baan isugu fiican nahay qofkii maanta dhiiggeeda u naxaayay oo xanuunkeeda ka damqanayaan ahay aniga diriskeedaan ahay marka xog ogaal waxaan ka ahay xabadda meesha laga soo riday bartaasay ahayd kama soo bixin jeegadan calagaroobnima ku soo dhacan gabadha xabadda bartaana ugu imaaday meesha laga soo riday niman qoriga aan xakamayn karin aa qorigaas soo riday ninka qoriga watay in ninka oo macnaha qoriga xakamayn karin oo qoriga qaato xabadda ku soo riday gabadha waxaa rabnaa in cadaaladda loo la marsiyo xabiibo maxamuud cabdulle oo ay saaxiibo isu dhow ahaayeen marxuumadda oo isla wakhtigaasi ku sugnayd guriga ayaa inooga warantay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee geerida saaxiibteed gabadhaana markaasaa meel ka imaanay haddaa ka imaanay maxaalaa si gurigee gashay salaad maqrab aa la adimay waxay dhahaa salaada soo tukana cunug yaro iyada dhashay dhahda isbitaalka u celinaynaa isbitaalkan waxaa madow oo jaaga ku yaalo haye soo tukan waa soo tukanaa dhahay waa soo xaruunay iyo hadee socota nin gurigaasii gale salaada tugta abeenadaa dhahay waa tukatay ee Khadiijo israaca xabadaa yirtay xabadda markay yirtay gudaha hor ugu naqday haddan xabad labaadaa yirtay xabad labaad markay yirtay iridaa kasoo baxay cunug yaro iyada dhashay ayuu hor imaaday wuxuu dhahay hoojij waa dhimatay hoojij maxaa ku dhacaa dhahay sahal ma uu dhiigaa ka socda hooyo waa dhimato kaal arwadha cunug yaro lix jir ah waa soo baxay intaasoo istaagay gabadhiyo waxaa arkoo si qaab daran oo albaabka u taalo qaabka daana ku fahmay iidana albaabka xirinaysa xabad markay dhacday waxay maagtay albaabka xiro xabadaa dhucuusee wixii amri ilaah ahaayeen xabadii amarka masqaxda waxay ugu dhacday maashka kan intay kasii baxday masqushay sii dhex martay cidda kale sii dhex martay meesha jowraha meesha laga soo qaaday xabadii sidii ku nafugays meeshay ku dhimatay naf mala imaanan dhihaadan isbitaalka hadalka ugu dambeeyey anay iida ku ballannay isbitaalku ahaa cadeena isbitaal maxaa isbitaalka uu celinaynaa maqrabadkaa dukana ay dhahda aadaa ugu xumaaday maanta aadaas geerida aadaa ugu xumaaday gabar saaxiibtay eed suu kalsoon oo maanta walaal wax ma dhaamin naftan u dhixin sidaan cabdikariin ismaaciil maama waa abtiga hooyada geeriyootay waxa uu dalbanayaa cadaaladda
geer aad u xanuun badan aad dhacday naf naf ku dhimato waaye hadii ilaahay ku roon yahay maxaa la dhihi jiray foolxumaa meeshaan ka dhacday waxaan rabnaa in cadaaladda nala keeno dadkii dila waa la yaqaanaa laazim ninkii meeshaan madaxda ka ee waa yaqaanaa marka nin walba shaqo uu leeyahay shaqadiis waa inuu qabsadaa bacdeen anaka waxaan rabnaa gabadheeni ma heli karno laazim haddii ilaahay ku roon yahay waxaan rabnaa laakiin dariiqii la soo mari lahaa oo islaamka uu mari lahaa inaan helno gabadhii in nalaga soo fadhiisto islaamnimada siday ku jirto in lasoo maro haddii ilaahay ku roon yahay wax in la duudugo la waxeeyana ma jirto islaamkana ma qabo mid gaal iyo mid muslim wax qabo ma lahan haddii ilaahay ku roon yahay meeshaan in la dilo qofka in haddana la qariyo haddana saas la yeelo wax bannaan ma ahan qoyskan ayaa ka dalbaday dowladda federaalk ee soomaaliya cadaalad maadaama sida ay sheegeen la hayo raadkii qofkii dilay hooyo khadiijo zakariya axmed muuse tv shabelle muqdisho shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha